سوماليا ايا waxaa yeelanaysa qorshe qaran oo rasmi ah kaasi oo ku dhisan dhab ahaanshiyo fulin iyo sidoo kale isla xisaabtan halkan aan ku suganahay waa xarunta qorista qorshaha isbeddelka qaranka waxa maanta kormeer ku yimid kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aden Maxamed Nuur Sheikh Aden Madobe isaga oo kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta lagu diyaarinayo ان اسبدلكا اما قرشها اسبدلكا قرن وقرشي تمرات سوماليا لو ديارينيو تن iyo برسماتكي waxaase qorshayaashii hore uu kaga duwan yahay qorshahan waxa uu ku dhisan yahay isbedel waxana loo yaqaan national transformation plan hadaba waxa halkan ku yaala shay baaro lagu tahliilinayo qorshayaasha hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan 2025 ilaa 2029 gudoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa isagu waxa uu kormeeray qaybaha ay ka kooban yihiin sheybaarada halkan ku yaala ee lagu tahliilinayo qorshayaasha qaran waxaana markii kormeerkiisa uu soo dhameystay la hadlay warbaahinta isaga oo bogaadiyay hawsha halkan ka socota oo tilmaamay in Soomaaliya ay u horseedi doonto isbeddel rasmi ah anta ay taariikhdu tahay 5/11/2024 waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqano shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dawladda iyo hay'adaha dhamaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo mideynta hay'adaha iyo awoodaha hay'adaha kala duwan in maaragtay aan soo booqano runtii waxaa ii muuqata yididiilo aad iyo aad u wanaagsan wax qabad isbeddel la taaban karo ayaa ii muuqda marka waxaan aaminsanahay isbeddel la taaban karo inuu ku soo baxo إلهي سبحانه وتعالى وحليه إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم بان يادن كادين نفتيس بدلين وحما بدلي كارو وحايم وغتارنتي أغون يهانا دين إيا خبرات ميش سوو تمت إيا مسؤولين تسوو تمت برنامج كاي ماان تقول أحجران ودولد دياريسي آد إي آد بان أغو فرح سنة هاي وحان رجينينا هوشا مركي لسوق قبق قبيو فولين تهد إن لغو لقاقو قرشو على سبين كرا لكن وحا أولاس له فولين تهد barnaamijyadan meesha ka socda hadii la fuliyo isbeddel la taaban karo ee Soomaaliya u imaanaysa waxaan maartay idinku mahadcelinaa dadaalkiin fulinteeden insha Allah ilaahay ha noo fududeeyo waxaan rajaynayaa isbeddel dalka Soomaaliyeed yaani la soo eego adduunyada maaragtay si gaar ah yaani u mahdiso oo loo arko inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii iyo burburkii iyo dhaqaale xumadii inay ka baxday in maaragtay hadii barnaamijkan la fuliyo in la gaari doonan aaminsanahay aad iyo aad u mahadsantiin hadaba marka uu soo dhamaado barnaamijka halkan ka soconaya ee la xiriira qorista qorshaha isbeddelka qaranka waxaa la sameyn doonaa hal buug oo markaasi ku qoran afka soomaaliga si dadka soomaaliyeed ay u fahmi karaan qof waliba oo soomaali ah isla markaana lagula xisaabtamo hay'adaha dawladda waxa ka hirgelay qorshihii la diyaariyay zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho